waxaan rabaa marka wixii jooga ergada waa joogaan, wixii naga maqan oo aan badnayn hadda nambarka ii muuqda ma yara. Odayaasha nagala shaqaynahaya, ergada inta naga maqan inaannu haddii alla idmo maalin ama laba kaleeto ugu darno in aynu iska soo gabagabayna arrintan, in aynu wiigagan soo socda aynu noqonno maamul gole degaan oo loo dhan yahay oo magaranaysa la wada dhistay leh oo doorasho ku yimid. Waxaan qabaa qof naga mida oo hoolkan ku jira oo arrintaas diidan inaysan jirin. Waxaa sharaf weyn maanta deegaanka u ah in shacabku isugu yimid maantayto si u doorto kawnsalkii degmadan xukumi lahaa. Awooddiina ay gashay gacanta shacabka. Maanta ka bacdina cabud waa aan laga samayn doonin guddoomiye nominate ah oo dowlad dhexe iyo mid dowlad goboleed mid dalabad oo idin soo magacowday. Ergadiina waxaa la isku kiin keenay inaad dadka u soo xushaan dadka indhaha u noqon lahaa. Inaad u soo xushaan baa la rabaa. Qof aqoon leh oo tayaysan sida aad ku soo saari lahaydeen baa la isku kiin keenay. Waa soo dhaweynaa ree caabudaq haddaan nahay. Inaan horumar gaarnaan rabnaa, inaan wax dhisannaan rabnaa, dadka inaan raacnaan rabnaa. Qoys gaara ma laha, waa soo dhaweynaynaa. Haddeerad mahayo annagu waa ku hadlaynaa afka odayaasha deegaanka. Anaga hadda musharax ma ahi, xilna ma doonayo, xubinna ma ahi, laakiin ma taqaan waxa ka faa'iidaya koonsalka. ganacsadaan ahaa intaasoo mashaariic aan dhisaya haddii koonsal la helo. Arrinta golaha deegaanka ee la dhisayo ee degmada Cabudwaaq laga dhisayo waa soo dhaweynaynaa.